hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliland oo kaashanaysa hay'adda DRC ayaa maanta 60 qof oo ka mid ah dadkii laga soo celiyay wadamada Liibiya, Suudaan iyo Yemen ku wareejisay alaab isugu jirta agabka maacuunka iyo hoga lagu wado munaasabada qaybinta alaabtan oo ka qabsantay xarunta hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa ugu horeen waxaa halkaasii hadal kooban ka soo jeediyay isla markaana sharaxaad ka bixiyay agabkan la qaybinayo agaasimaha waaxda soo noqdayaasha ee hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Rooble Ibrahim iyo waliba agaasimaha maamulka lacagta ee hay'addaasi Hodan Axmed Shiil waxaan maanta iska kaashanaynaa hay'adda DRC iyo hay'adda DR wada jira halkan ugu qaybin doona dad soo noqdayaala horma kamida oo 60 qof ah agabka lagu isticmaalo guriyaha sida bustayaasha cawda weelka wax lagu cuno weelka qalabka wax lagu nadiifiyo iyo agab kale oo fara badan ugu qaybin doona 60 qof hay'adda dhexdeeda hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka mar walba xil saaranta inuu adeegto dadka danyarta ah waajib gaar ah ayaa naga saaran kolba wixii ilaahay nagu soo dhiibo iyo wixii kale aan wadnaba intaba inaan sida ugu dhaqsaaban soo gaarsiino ayaa nagu waajib haddii la yado arrintan waxa gacan laga siisay war mar labaad u mahadnaqaynaa hay'adda DRC waxaanu xarunta hay'adda qaxoontiga barakacayaasha ku qaybinay alaabta aan cuntada ahayn taasoo loogu talagalay dadkii soo noqdayaasha ahaa ee dibadda ka soo noqday Liibiya iyo Yemen si wanaagsan waanu u bixinay iyadoo ay naga caawisay hay'adda DRC oo nagala shaqeynayay Cabdullaahi Tiimka isagoo wata marka aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa ka hay'ad ahaana waxaan u xilsaaranahay inaanu dadka nugul u shaqeyno haday yihiin dadka soo noqdayaasha qaxoontiga haday yihiin barakacayaasha haday yihiin dhamaantood baynaanu u shaqeyno maantana dadkaas soo noqdayaasha ah oo inta badan dalkoodii ku soo noqday ayaa hadana anagu taageerayna ka hay'ad ahaan aanu siinay maanta 60 qoys taasoo aanu bixinay alaabo kala duwan oo isugu jira bustayaal cawo weelkii maacuunkii cuntada lagu cunay soolarkii gurigu shidanay dhamaantoodba waanu gudoonsiinay aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinaynaa dhammaan tiimka hay'adda qaxoontiga barakacayaasha ka shaqeeyayna aad ayaan ugu mahadcelinayaa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdullaahi Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda DRC ujeeddada aanu halkan u nimadnay ahayd inaanu maanta qaybinno 60 agabka guryaha oo loogu talagalay muwaadiniinta Soomaaliland deriska ah ee ka soo noqday waddanka dibadiisa gaar ahaan Yemen iyo Liibiya ujeeddada hawshan waxay ahayd in dadka lagu taageero noloshooda qoyska si ay ugu suuro gasho inay baahiyahooda aasaasiga ay dabaraan haddii la haydhaa intan ku joogsan mayso waxaan rajaynaynaa annagoo wada shaqayn dhow leh oo wada shaqaynta dhow aan leenahay weliba aanu aad iyo aad uga mahadcelinno hay'adda barakacayaasha qaxootiga qaranka inaanu intan iyo in ka badan baanu haddii la haydhaa bulshada jilicda sane Soomaaliland deriska aanu caawino gabagabadii halkaasi isaguna waxaa ka dareen celiyay alaabtan la gudoonsiiyay maanta mid ka mid ah dadkaasoo noqdayaasha ah ee agabkan la gudoonsiiyay dadkiiniba u shaqeynaysaan jazaakallah khayr baan idin leenahay arrintaa ku wada dadku waa in loo dadaalaa masaakiinta muwaadiniinta waa in haddii la ku ro sidaa loo caawiya waa ku mahadsantihiin hawsha maanta qabateen jazaakallah khayr baan leenahay hadonay ree hargeysa